shirkan oo muddo 2 toddobaad madax dhaqameedka iyo waxgaradka odayaasha beesha mamaasan ee degta gobollada awdal iyo sila lagu socday deegaanka Gaarisa ee ka tirsan gobolka awdal ayaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Waxaana shirkani waa mid beesha mamaasan ay ku soo xulanaysay musharaxiinta ku matali doona doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan la filayay inay ka qabsoomaan Soomaaliland. markii shirkaasi soo gabagaboobayna waxaa halkaasi laga shaaciyey 2 musharax ee kalaa Cabdirashiid Maxamed Daahir iyo Cabdillaahi Nuur Xasan inay noqdaan 2 musharax ee beeshani ku matali doona doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. anigoo ah oo aaqil mamaasanka ah oo jiif aaqila oo caatiya Axmed Sheekha, waxaan halkan ka sheegayaa in beeshii Cabdiraxmaan Ceeleeye oo loo yaqaano beesha mamaasanka loo yaqaano halkan iyay ku dhantahay u fadhido waa xildhibaanadii golaha oo ah Cabdirashiid Maxamed Daahir oo iska soo sharaxay xusbiga kulmiye, iyo Cabdillaahi Nuur Xasan oo iska soo sharaxay xusbiga wadari. waxaan ugu ducaynay in ay dalkooda iyo diintoodaba ay anfacaan. 2 xildhibaan ee kala dooranay waa Cabdillaahi Nuur Xasan iyo Cabdirashiid Maxamed Daahir. meesha Cabdiraxmaan Ceeleeye sidaabay u dooratay 2 xildhibaan. waxaan sheegayaa inaan halkan ku dooranay doorashada soo socota inamadii nooga qaybgeli lahaa. waxaan caddaynaynaa inaan sidaa la isku raacsan yahay. waxaanu soo dooranay 2 musharax oo ka kala socda 2 xisbi oo ka soo xulay beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye. waxay kala yihiin Cabdillaahi Nuur Xasan oo ka sharaxan xisbiga Wadani, Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. waxaan kaloon caddaynayaa beeshii mamaasanayd baa u dhantahay oo halkaa fadhido. arrintaasi way soo gabagabowday sida ay cuqaaladuba ka hadleen. munaasabadani waa munaasabadii barakaysnayd ee beesha Cabdiraxmaanka ee loo yaqaano maasanka ay ku dooratay 2 nin, Cabdillaahi Nuur iyo Cabdirashiid. 2 xildhibaan bay beeshu dooratay oo soo xulatay. hadday daqayti beeshu lahayd, hadday jiif aaqla lahayd, hadday indheer garata lahayd, haddii ilaah baabuurta u nagi lahayd ee dhallinyaro lahayd, 2 xildhibaan baan iskugu geynay. markii aan in muddaa u fadhinay waxaa lagu soo guddoomiyey arrinkii ee ay isugu keentay guddidan beeshu sida ay odayda hore ka soo dhawaajiyeen, oo ah in aan u ducaynay qaybihii kale laakiin aan ka soo xulanay 2 shaqsi ee waaye aragnimo iyo aqoon xilkasnimo ay ku qaadan karaan arrintaa ku hanan karaan aan u garanay. dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay 2 musharax ee madashaasi lagu soo xulay. aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kulli tartan iyo howl badan baa naga horeeya noo dambaysa insha allahu tacaala. ilaahayna si dhib yar buu noogu dhammayn doonaa xulliga insha allahu tacaala. aan soo baxno inaan garab galno walaalahayo insha allah, annaguna xilligan soo baxno wixii tamarta iyo ah haddii ilaahay ka dhigo waa la geeli iyo howlba waa la garab joognaadii. ilaahay bay mahad u sugnaatay shirkaygii aan 2 week aan u joognay magaalada Gaarisa si nabad qaba oo wanaag iyo guul iyo farxadba ku dheehan tahay noogu soo dhameeyey. run ahaantii halkan waxaan idinka caddaynayaa musharax Cabdirashiid Maxamed Daahira oo ka sharaxan ambala ii aqoonsaday inaan ka tartamo xisbiga Kulmiye. run ahaanti waan guddoomiye, taas waana ka qaybgelaya hadduu Alla idhaahdo. Suhayl Uur Xasan, Saab TV. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii 2aad ee abaalmarinta 50,000 ee hadiyado, taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada kuu codeeyaan. bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga 2aad. tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ama balaasha. wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh
lambarka gaaban ee 333.